السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامي ولاله قاليق أهمل كستو أجوكتين سوء دوادا ومركل إفيديوك الأعصب مركور إيولا سليا نبغي نصوبا عليه أفضل صلاة والسلام اللهم صلي وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سوء دوادا عليه شرفت لأي ما أنت قصد أنه وضع وحايلة سوء ذاكتي هوية صوماليا وكونور دل كيني صوماليا وحي يران تيذكو دعي وحيابي أي صومرتي إي سيدي إلهي مركي دبيتو قول إي قير إي باش إي برواق أو أسيي قصد أنت أقول قلن كور وحا إذنك دلبنا يا إنا سبسكرايب إي سارتان فيديو هدو إذا عجبين لايك أي سارتان سيولا على بادن وقارو إن شاء الله هو يدان وحي تري وحا إهين سدح قبلوت أنيق أيا أويناي توبنجر أيا أهاي قبلها كانوا يغير رايين لبا إلى دلالة أي تري وحي تري مركا أنا جو حا إسك إهين دات إسك رمية هو يدي يابه لكن وقت آت إسك دو إسك قد دو دو أي دنتين مركا هر آبه أي دنتين مدير كبعدي هو يدي أي دمتين وحول بن حي تري وقدر إلهي محي إسك قد دو دنتين هو يابه لما دي كرو عمر جودي أي أنت إسكو إكاي الحمد لله على كل حال أي تري مركا وحي لهذي anagi wana la kala qaybsaday waxay dhahday aniga iyo gabadhii tiin ugu yareed dabcan saddex lay ahaayeen tii weyneed iyo tii yareed waxay tir adeerkii ayana qaatay walaasheeni dhaxda ku jirtayne waxa qaadatay eedadii ayaa qaadatay laakiin muddo gaaban ka bacdi waxa timid ayay tir habariirtay waxay dhahday adinka lama qaybsanaysiin gabdhaha walaashay anigan waxaan rabaa gabar in la isiiyo marka waxay tiri aniga ay i dooratay oo gabdhahii markaas ugu weynay tii iga yareedna eedadii ayaa haysatay tii ku sii xigtay iyo anigana adeerkeen ayaan na haystay markaas marka habariirtii waxay tiri aniga ay i dooratay oo gabdhaha u weynay kadibna waxay tiri way isoo wadatay marka waxay tiri markiina la qaybsaday ayaa walaalihii iyo aniga isku keen dambeysay ana habariirtii ayaa i wada soo wadatay waxay keentay magaalada muqdisho ayay i keentay markii ay soo wadatay waxay tiri markaas waqti waxaa lagu jiray iskoolka uu xiran yahay ilmaheeda waxay tiri iskool ayay dhigan jireen waxay lahaday tiri habariirtay afar gabdhood iyo hal wiil wiilka ayaa ugu weynay waxay dhahday marka wiilka ayaa ugu weynay gabdhahana way ka yaryaraayeen oo ilmo badan way dhashay laakiin way ka dhinteen shantas ayaa u joogtay marka waxay dhahday gabdhaheeda iskool ayay dhiga jireen laakiin waxaa lagu jiray waqti iskoolku u xiran yahay aniga marka waxay tiri aad ayaan u faraxsanahay waxaan islahay magaalo ayaa lagu keenay ilmahan habariirta iskoolka ay dhigtaan adigan lagu geyn doonaa markuu iskoolka loo furo aad ayaan u faraxsanayay tiri laakiin waxay tiri waxaas oo dhanba ma dhicin waxay tiri iskoolkii markii la furay gabdhihii habariirtay iyo wiilkiiba waa la diyaariyey bugaaga loo soo gaday qalimaana lasoo gaday dharaa lasoo gaday marka waxay tiri aniga la iguma darnay tiri sheekadaas oo dhanbo ilmihii habariirtay ayagii keligood ayaa iskoolkii aadeen marka waxay tiri intaas iskoolka u xirnay guriga waxaa joogtay naag shaqaale ah oo maalintii habariirtaysa saacido oo ka tagto naagtii marka waa la fasaxay markii aniga lay keenay marka waxaa la lahay gabdhahan ayagan tababarayaa intuu iskoolka xiran yahay marka waxay tiri aniga iyo gabdhihii habariirtay ayaana la sii tababaray laakiin iskoolkii markii la furay oo gabdhihii habariirtay ay baxeen anigana la iga reebay oo iskool aan la iga soo qorin oo sida aniga niyadeeda ku jirtay tiri in la isoo qoraya umalaynayay laakiin ma dhicin kadib waxay tiri shaqadii oo dhanbu aniga ayay noqotay korkeygii aniga subaxii ka kacaayo anaa canjeerada dubaayo anaa qaxwada ishaaha karinaayo aniga alaabta dhaqaayo aniga guriga xaaqaayo aniga dhulka tirtiraayo wax aan qabanaynin male xataa waxay tiri anigoo aad u yar ayaa la ibaray inaan dharka dhaqo iyo inaan qadada kariyo bariiskii baastada inaan kariyo marka waxay tiri hooshii oo dhanba aniga ayaa qabto waxaana leeyahay tiri gabdhahan iskool ayay leeyihiin muxuu ahay subaxii ka kac canjeera u dubaa horteeday ku cunaayaan waxay tiri gabdhaha barirtay hal way ila eg tahay halna way iga weyn tahay labana way iga yaryarihii tiri oo gabdhaha waa is aadanahay ayaga oo dhanba marka waxay dhahday subax ana canjeerada inta u dubo ay cunaan ay labistaan ay baxayaan markii ay baxaan alaabtoodii ayaan dhaqaayahay tiri ay ku cuneen waxay tiri sariirahoodii ayaan firaashayaa waxay tiri duhurkay imaanayaan duhurka markay imaadaan qadadii waa la isii barbariyay tiri waa bartay sida loo kariyo qadadii haddana karinahay tiri markaasay gabdhihii markay qadeeyaan wax yar ayay jiifanayaan markay jiiftaan inta ay jiifaan anigana waxaa laleeyay gabdhahan way kulliyihin iskoolay ka imaadeen habarray alaabta sii dhaq waxay tiri alaabtiiaan sii dhaqaa haddana
داشش كان سيها جاجنا وحيد العصر مركي كعان وحي آذان إسكو دكسي قرآن أي آذان وحيد الرسن كبعد هبرته وحن كذا بديتري إنا أني جن هدي حتى إسكول قال جينين دكسي قرآن كان اللي إجا صو قرأ وحيد هبرته بإجا أقلاتي دكسي سيدي سو وحيد للو مقنانا هبين كي مركي لقي ما هذا وحيد أني وحن سي بلا بهذا عشدي إنا كريو قبليه وحال لي أقول كي نجلا نلقى شتة عشر كيني بري أخرية وحيت العشرين ذي آخر السنة يعني أنا عشرين ديارنا وحيت العشرين ذي أي عنايان وحال ليها الجيفتة سويح إسكول أي ليه ذحين وحيت اللي قبلها برتاي بناك وما بحجرين وحي هايين إني إسكول كجيران إني دكسي كجيران ما هني قبل أم بنان وبحين وحيت هذا مركب هبرتاي إنك قبل حولي هاي قبلها ما شقذك كلي ريسيت قبلها ما شقذ برتيد قبلها جماعة محو هاي أي جنب تركوا ذلك ما يلقي بس ذن قبلان وحيل هذا قبله هي جا يقودان واسكومت تنها ورا وهاي تن أنا كون أنا على وحب اسم رامان أذيها سود حكلين ما كل حتر عبرتي آت أي أكل لا تقول لما حد ذكرين ما كل حتر سيد أنا دبك أسوق جري وحتر وسوي نادي ما كل أنا سوي نادي طبعا قبلها ورنا وسوي نادي أي جنب وحتر أنا ذاتك وكدوان هاي دقن كيج وكدوان هاي أنا قد ما قفوين عمل أو رخمة لبس ما أقانه أنا قد ما حقف مسؤولة قرقاس مسؤول كأي هم جاي قد ما حبيت الهوشاس عنده كارس كاس يجوا كذاس إنه قوقاس وحيت اللبس في عن ما أقانه رفي عن إيه ما جذو قبلها هو كدوان هاي أنا قد ما لقرتي تحت كوي كدوان هاي وحيت الشقال هذا حاله حتى عد وشقيل هاي حتى العجق يسعل هيد ولاله أنسي صالحين وحاسوا أنه بحي يقول عيانة ترى مقع خبره نمو أي يقول عيان وحاسوا دباته يعني هديها برتي هالهن والبحي هالهن قفن العك قاتو والعكس أحكي ديفايو وهدي حتى شقه يعني ربين حتى شقه الأنكرات سكره لكن بحي تروحي يابها سوء رنبو وحي يقول عيان إني هبر إيتها لكن بحي تروحي كسي دران نبكى كلين تقو إيمان دونه وحي ده هذي markii aniga aan soo weynaaday oo aan soo gaaray 17 sano waxay tiri waxay igu dartay habartay wiilkeedii wiilkan waxay ka qabtay kaligiis waxay tiri markii wiilka la igu daray oo asagana la igu qasbay aniga ra'yigeyga aan bal i weydinin oo la isku keen daray waxay dhahday waxaan isdhahay shaqada way ka yara doonta naag la qabo markii aan noqotid adiga ninkaaga cuntadiisa iyo dharkiisa masuul ka tahay cidaas waa laga soo aroosay hadda ka bacdi xur ayaa tahay ani waxa islaay tir ninkan ma jecelahay mise ma jecelin ma ku fikireynin waxaan ku fikiray mas'uuliyad ay kal yaraan doonto iyo inaan nasan doono iyo nina iyo naag la qabo inaan noqonaayo oo muxuu ahay xur ah oo ninkeeda la wuxuu ninkeeda iyo waajibaadka u karaba oo kaliya sameeyneyso aniga waxay tiri hamigeyga dhan waxay tahay mas'uuliyad sa iga hari lahayd ninkeyga wuxuu cunay wuxuu cabay dharkiisa ani waxaas dib uma arko almiyo waxay tiri waxa umaleynaya in wax iga kala yaraanaya laakiin waa igu sii badatay waxay tiri habeenkii aan gurigeygii ii hooyay waxay tiri gurigan la ima geeyney tiri guriga habartay kali naftirkiisi ayaa qol iiga baneeyay marka waxay tiri qolkaas aad jiifna loo dhigay qolkii ayaa habeenkii aroos gaaba gaabeyna loo dhigay qolkii ayaana lagu xareeyay waxay tiri qolka markaan ku xaroonay subaxii habariirtii waxay dhahday abaabkii soo garaacad kubkub yaa waaye aniga waa soo kacay bilaay maxaa sugay kaalay canjeerada dub waa soo baxay dhahda soo idhahayo aroosaa ku jirtaa maxaa waa canjeerada aad dubaysid inta fadhiiso todobada beri ugu horeysa xataa walbaha lagu soo adeego markaasa waxaan dhihi tiri mashaakil ma fiicno ani jikadan waa isnaqaana ani iida iska dhaaf waxay tiri waa soo baxay hoosha ayaa maalintii qabtay sida aan u qaba jiray aan u qabtay tiri aroos aroos waxaas maba jiro wixii aan qaba jiray oo dhan ayaan qabtay gabdhihi waxay tiri wili iskool ayay dhigtaan tii weyneed oo keliya ayaa iskool dhammaysay iyadana jaamacadaa loo raadinayaa tiri hoolna maba taqaano mana isku halayn karto habrarta almiya waxay tiri aniga jikadii gala quraacdi kariyey markaan jikadii gala oo quraacdi aan soo kariyey maalinta yacni hooshii maalintii oo dhan aan soo dhammaystiray oo habeenkii aan jiifanay maalintii labaadadana sidoo kale inta habrartii way soo garaacday waxay tiri adiga inaan kuu soo garaacday maa sugay hooshaan hooshaadi waaye maa u soo kacdid ana waxaan islahayay tiri walba shal hadday kaa kicisa maanta way ku dhaafi doontaa
waxay tiri ninkeyga markaan sariirt kasas ugu soo istaagay gacanta dhab iga dhahay oo dhahay jiifo inta shaqam kulid alaab dhaqay iyo canjeer la dubay shaqam kulid seexo bas waxay tiri aniga maba seexanin oo waa ka cabsanaa barirtay weyn aad adagtaa weyn kulushahay asagi ayaa soo baxay wuxuu dhahay hooyo maxaa kugu dhacay gabadhaan aroosiga ku jirtaa gabdhahaaga afarta ee ma adeejisid ma ayaga hoos u dirtid maxaa kardaa gabadhaan hadirtaan anigaaba igu dartay muxuu ahay makaanasa karta miya todobada xitaa ma kasoo bixi karta miya asagaa lagu qiili waxaa lahay gabadhaan anigaa dhalay habarra hay waa iga xigsanee miya saana yeelay miya eedab malihid caasiya taykanad waa lagu qiili waa soo istaagay tiri markaan soo istaagay waxaan dhahay habar miya ahaa habar maba dhihi jirnay dhahda waxaan dhihi jir hooyo waxaan dhihi jiray hoosheeda aanan qabsanaayo muxuu ahay nakeen iska dhaaf ninkaan waxay tiri hoosheedii aan qabsaday tiri sidii maalintii kabacdi asagana waxaan dhahay yacni kor iyo hoosba aniga baxarkan waa ku jiraa muxuu ahay anoo hoosha qabanaayo haddana muxuu ahay wiilkeeda haddana igu sii dartay waxay dhahday ilaaha faraj furaya dhahday khalaas hooyada waxbaa la hadlin aroos aroosna ma jira meeshaan qof walban wuxuu ilaahay u qadaro uu cunayaa farax ka qaad waxay dhahday markaas kabacdi gabadheedii weyneed ayaa la aroosay gabadheedi weyneed waxay tiri reerka way dhaqaweysay howl ma taqaano mas-uuliyad ma taqaano way soo carare maalin kasto waxay dhahday muddo kabacdi haddana gabadhii kale ayaa la aroosay haddana sidiyoo kale gabadheedi waxay tiri gabdhaheedi waxay tiri markii la guurguursaday nimankii ugu horreeyay oo guurguursaday way soo fureen mid walbane waxay tiri iyadoo uur leh ama mid cunug leha lagu soo furay halahaasna waxay tiri maalal way sii cararaayeen way soo cararaayeen howl ma yaqaaniino mashaakil khayl iyo buuq marka waxay dhahday markii dambeeta gabdhihii waa la soo furay ilmihii ay dhaleen haddana guriga leh haddana waxay tiri anigana waxay tiri saasoo kale ilmo ayaan dhalay ilmihii ayaa lagu soo dhexdaraayay tiri mas-uuliyadda anila igu sii badatay dhahday waxay dhahday markii aniga aan saddex cunug aan dhalay oo saddexda cunug aan dhalna ay tiri ay yihiin gabdho waxay taabarartay soo booday waxay dhahday aniga wiilkayga asoo yar aa u guuriyay waxaan islahaayay tiri maadaama gabdho ay la dhasheen walba wiilal inta uu yaryaha dhalo oo garab u noqdo adigana gabdho la iiti xisaabo maxaa kugu dhaca adi waxaan dhahay tiri habare aniga wiil io gabar ilaaha bixiyeen aniga muxuu ahay ma dooranine muxuu ahay waxaana nasiib waay calaf waay muxuu ahay maxaa dhacay mayay tiri wiilkayga waa inaa naakal ku daro aniga waxay tiri macquul il noqoys laakiin waxaas dhihi tiri adiga waa baxarkan waa ku jirtaa agoonaa tahay habar ma qabtid oday ma qabtid gabdhihii kula dhashtay meel kuma ogid adeer kuu naxariisanaya muga meel maku ogid abti kuu naxariisanaya meel maku ogid oo danahaaga u sheeganaysid haddana waxay tiri haddaa inta kasii baxdid intee adiga iyo ilmahaagaan haddana intee cuskanaysiin marka waxay tiri aniga waxaa badan iigu jirtaa gurigan aan ku asturanahay anig ilmahayga ninkaana waxay tiri meeshay geynayso ha geyso waxay tiri marka waxaa ilaa ilaa wiilkayga naakalan ku daraa waxaan rabaa intuu yaryahay inuu wiilal dhalo waxaan dhihi tiri habarre meesha geynaysid gee waxay tiri naakal ayay ku dartay asoo dhahaayo hooyo aniga gabdhihii waa ku qanacsanahay naagtiid waa ku qanacsanahay naakalinta ma rabo waxaa lahay uskud aamus alla adiga kelmadaa iga daba dhihin waxay tiri gabadhay keentay gabadhii u dhistay gabadh ayay ku dartay gabadhii waxay tiri guur diris kale la dejiyey waxay tiri gabadhii sidii oo kaleenta iyadana waxay isku xejisay laba gabdhood ayay isku xejisay markii ay isku xejisay waxay dhahday adigana waxay tiri gabdhalow ma ii bilowda adigane waxay tiri aniga maxaa kugu dhacay tiri eeda adiga gabadhaas oo qadaamada ku ah oo guri kaaga shaqeyso oo kale ma ii malaysid tiri aniga qof guri lahaa ay tiri oo dad leh oo reer leh oo yacni dadka dhalatay qadaamadaas oo kalenta maa iga soo qaad waxay tiri ninkaygu wuu xanaaqay wuxuu dhahay qadaamana ma dhihi kartid mana gaartid gabadhaas waxyaabaha ay qabanaysana ku qasban tahay waxay qabanaysana adiga ma samayn kartid wuxuu yidhi haddiiba gabadhaas wax ka sheegta waa iga furanta ani marka waxay tiri waxaa mar walbo muxuu ahay niid ii dhisaayay oo garab isiinay waxay tiri ninkayga waaye oo idhahay iska sabar waa laga bixi doonaa macno malahan maadaama asaga garab isiinayay oo muxuu ahay culeyska iyo muxuu ahay dhibka iyo shaqada tirada badan iyo daalka aan qabo marka aan arko hadalladiisa degan iyo hadalladiisa qabow markaan arko waxay tiri dhib kasto waa iloobayay qofkana sidiisaba hadduu garab wanaagsan uu haysto dhib kasta oo soo wajaho wuu ka gudbayaa
مركو حيت الأني اللي بعتدي إسوا مرتورن أسأل جرب إيجي سيناي ونيد إيدي ساي ويدها معنا ملأ ولا جب حدونا إن شاء الله. ألمي محيط هذي إلهي أمر كيس مرك الدبو إلهم بدن أيام قذال كر دلي وويل قبل إسكو جرو المي جب حيتري ويبذيهن إلهي إيدافو إنك استوي قبل إيجوا ويناي ويل كلينت إيج قبل كلينت قذال أيام كر دلي مركو حيتري قبل هيج بحب إيه نقدم بقوة جرب إسيو وشقة ذي أيجن أيجوا يرير عن برو إن عن شقة يستقول الحديث الشقة كبلابو وحياه يريرو عن قد قذو إلا جورجي وحيتري إن دكامو جورجي قريب كميت إن قلل إير بنان وكويل دكامو عن كديكتو وبديعة وحول بأن جذا يتري ودر أن جذا يو ورشين أن جذا يو وحتى ذهب أن كو جذا يتري جور الحديثة وحيتري وحي جا إله إيه بركي قبل هي جا إله شقيو إن نينك جا إله شقيو محيتري مركا هبرتي قبل هذي محاكو دعي هبرتي قبل هذي وحي لهذي إن قبل هي markii dabeeto oo labadii koodii la aroosay markii guurkii hore ka soo halaabay oo guriga ay u soo laabteen oo ilmihii ay dhaleen ay guriga noo dhigeen oo aniga leen aan sii koriyay oo naagii kaleento ninkeyga uu soo furfuray ayagana muxuu ahay ayagana ilmihii ay soo dhaleen guriga aan la iigu soo daray sidoo kaleento waxa idinkii ilooba amaleeynaa markii gabadhii laga furay labada gabdhood dhashay inay gabar kale lagu dar hadana iyadana gabar kale inta ay dhashay sorry een iidina markii dabeed hadana la dhahaynaa kale inta lagu darayaa iidina xanaaqdanaaga kale waxa ayaga leema masiiray ayaga la fura albi waxay tiri mid kasta cunuga ee dhashwaal soo dhigay ilmihiiga lagu soo daray waxay tiri anay xidir gabdhay ayo yirir ayaa hool bari ayaga isaacidi jireen waxay tiri ilmihii way ii koreen almuhiim waxay tiri businesskaygu ii batay anay ninkaygu isgarabsanaa een waxay tiri gabdhaheedii markii koodii la soo furfuray kadib nimankii aroos waxay tiri xoogaa shaqadii ayay fahmeen mas'uuliyad ayay fahmeen laakiin waxay dhahday inkastoo reerkooda ay dhaqanayeen oo ay maqan yihiin waxay dhahday waxay noqdeen gabdho aan waalidkii soo xariirineynin oo waalidkii gadaal u soo fiirineynin oo mas'uuliyad ay iska saareynin maxay yelmaba la soo barinbo naxariista waalidka ma la soo barin iqlaas meesha kacmaam sorry qolka galmaan bax marka waxay dhahday mas'uuliyad ma la barin raxmad ma la barin almuhiim waxay dhahday hooyadii in iyada wacda gabdhaheeda ay raadiso oo telefoon u dirto ay dhahdo ninkayga warkaale telefoonka lacag iigu shub gabdhaheeg ii wac oo iyada ay raadinayso ayaga waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar inay imaadaan markay dan leeyihiin imaanayaan mar kalena ma soo noqonayaan waxay tiri sidoo kale waxaa la guursaday tiri gabdhaheeda habartay tii aan igu facaheed tii ka yareed iyadana waxaa loo aroosay tiri nin banaanka ka yimid qurbaha ayaa guursaday wuu watay iyadana waxay tiri sidoo kaleta siday u baxday habartii gadaal ma soo dhahayso odaga gadaal ma soo dhahayso ma soo wacayso xaaladooda ma weydiinayso inuu ninkeeda qayli uu dhaho wardad malihid miyaa maa waalidka xariirsid maa waalidka wacdid maa markuu asaga qayli u dhaho waa kan telefoonkan wac ee soo wacda ma waxay tiri gabdhihii waxay noqdeen xoolo la iska deeyay camal maba yaqaanin mas-uuliyad ma yaqaanin waalidnimo ma yaqaanin xaq marka xaq hadiiba aan guriga kooda lagu soo barin oo hooshii la soo barin oo mas-uuliyaddii aan la soo barin waxay dhahday waxay ka naxayaan malahan almihii waxay tiri ani gabdhahaasna sida ay noqdeen kuma faraxsani waxaan jeclaan lahay in ayagan is anfacaan waalidkoodna anfacaan laakiin saas ay noqotay qadartoodii laakiin waxay dhahdaa habrartee way ka shalaysaa waxay dhahdaa hadii sida adiga aan muxuu ahay hoos kuugu badi jiray oo hoos waxwalba adiga aan kugu adkeyn jiray haddii ayagana aan u tababari lahay oo ayagana muxuu ahay xoogaa aan gacan adag ku qaban lahay ayagana waxay noqon lahaayeen gabdho muxuu ahay wax isku taro oo is anfaco oo anigana i anfaco marka waxay tiri ani ima anfacaan ayagana isma anfacaan markay dan iga leeyihiin ii imaadaan raxmadii aan u raxmanaayay iyo naxariista aan u xariisanaayay heerkaas gaarsiisay dhahday mar walbana waxay tiri waxay dhahdaa iska kayacafi xaq badana kaa galay waxba kuma soo barin hoosha adan kugu badi jiray waxay tiri wax walba way qirataa iyada oo waxba igama qariso yacni dad waxaa jira xataa dembigay galeen ka leexleexdo iyada waxay dhahdaa intaasoo dhiba kuu geystay hooshan kugu badiyey muxuu ahay iska kay cafi marka waxay tiri anigu waxba uma qabo waana cafiyey hadirtaana anigu is anfacay meelna waa deganahay waxay tiri anigaana hadda gurigii oo hooyad ugu weyneed eh wax walba anay isoo hoos yimaadiin wax walba anaan i weydiistaa waxay tiri mas-uuliyadda dhan gacanteedii ku jirtaa ninkaygan saasay tahay mar walba wuxuu ii dhahaa waxa ahayd yacni wanacma zowja yacni naag fiican ayaa ahayd naag kartila ayaa ahayd heerka maanta aan soo gaarada isoo gaarsiisay mar walbana garab uyuu isiiyaa wax walbana wuxuu idhahaa
أد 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 الصبر كذا يونا كذا آخر كان لوسو جاري إن مرك المهم حين هذه قصة سانج علشت إن لو ذاقو ولا له صوماليات ما دام قصوين كذا آن فرصة هذه أنا قصة ذي وحيد رواتاس دت كان وحافي عن يتري الماء ذي أذن لأن هذيك صو متستان إن أم إدو هاو أم هبر هاو أم أذر هاو أم أبتي هاو ووالد كل أيسن قبل والد كنت أيدنتين وحيت الواحد يوت إلى حق سكاجة تيم عنو قاعد أذن لأن أقصى رفاضنا كويمت كرسو كديق عنو قاعد برينو حكا ديق أنا والد كيسي بير مركا ويناتي بناك كاجة متكا كوجو معاسيو بايو محو هاي كوم حمينا يعني وح أذيق هديت كوتيم هديت لوجي هذا قبط أكوتيم دواي وحيت كل هذا مرك وحبر أون حريسو ولي بعنق أدي أذن لأن تري مرك أدي أون حريست نحريست أون حريست وكو أوكي هاي لكن أنا أدي أعرف إن حريست بدن وحي تري وحي أم لا يحق أذكو قلي هاي واجب أذكو قلي هاي وحي أسحق إليه أم لا يا لكن كان إسلامي ده أوكي هاي إنا وحن واجب إنه سنقول هاي قف كان كورينو لكن حريست وفليسو ما نقوله بايو برينو كو أنفع مرك وحي تري أنا هدي إيد حريست لهاد كور يهوس بأني وأنفع هاي محايل هوي أبو كلو مقبو ومحو هاي أنك دورنايو إيد أي إيه هوي أبو والد كينو ويت هاي الحمد لله على كل حال ترى أن نبكستو أن صومر هاد وكسو قدبي نقرب بوحان واهيستا إلما بضانو أني أن دلنا واسو كوريا ترى إلما هيغانا كمصوعو هاد نوحيد هذي وحول بأنا فرقي حيروه نهورتين وإسكدو خوذي وحيد هذا حياة ذي قول واك الجاري إنك استوى حبقان لإصابرين الحمد لله على كل حال أيد هذي المركة قصدي هاي هواية الصوماليات إلى سوى ذاكتي مش أيكوا أكتاي فلن هدي إذا عجب سي سبسكرايب إيسار هدي إذا عجب سميع هدا أقول عصب تاع سبسكرايب إيسار في ذا دوك عجبيني لايك نصار إن شاء الله أسحبتي نشر جاري سيحيا باقر هو وقف وجهنا ذا أريج المحو أي سبسكرايب إذا وشو ولا على بدن يقصو بيران انتا فيديو غا مدل من كل مينو وحين كتغايا صلي النبي نصوبا عليه افضل الصلاه والسلام اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع سلام اصحاب شرفت عليه.